saaxiibayaal soo dhawaada, iyadoo maanta lagu jiro jawi aad u macaan. Warbixintan barnaamijka kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa lamaanayaasha Iiraan oo loogu baaqay in ay ubad badan ay dhalaan. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Laba taliye oo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ku baaqay in la kordhiyo tirada dadka Iiraan, waxayna ka digeen cawaaqibka ka dhalan kara gabowga dadka iyo taranka oo aad u yaraada. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa yiri haddii kororka dadweynuhu aad u kordhi waayo, bulshadu waxay noqonaysaa mid gaboobaysa haddii dadkii horena waa ay baaba'ayaan, ayuu yiri. Taliye Saalimi ayaa intaa raaciyey bulshada hore waa bulsho niyo jabsan, waa firfircooni la'aan, ayuu yiri. Sarreeye guuto Maxamed Riise Naqdi oo ah isku duwaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in 20% lamaanayaasha dalka ay yihiin kuwa aan waxba dhalin, sababta ugu weynna ay tahay da'da guurka oo aad u sii kordhaysa. Mr. Naqdi ayaa yiri marka ay dadku da' noqdaan waxaa lumi doona mid ka mid ah qaybaha awoodda, ayuu yiri. Maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa muddo dheer ka digayay gabowga bulshada Iiraan iyo sidoo kale naafooyinka ka dhalan kara, waxayna maamulada qaar ay tixgeliyeen dhiirigelinta dhaqaale ee lamaanayaasha si loo kordhiyo badbaadinta dadweynaha. Ayatullaahi Khomeini, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo xilkan haya in ka badan 30 sano, ayaa hore ugu tilmaamay siyaasaddii xakamaynta dadweynaha ee hirgeliyey xilli hore in ay ahaayeen khalad. Inkasta oo ay jireen tallaabooyin ay dowladdu isku dayday in ay u adeegto horumarinta dhalmada, haddana aragtida aan fadhin ee xaaladda dhaqaale ee Iiraan ayaa u muuqata mid ka mid ah sababaha ay muwaadiniinta Iiraan ay ugu cagajiidayaan inay dhalaan ubad ku salaysan qaabka ay dowladdu rabto. Siyaasadda xakamaynta dadweynaha Iiraan oo lagu xayeysiin jiray hal ku dhiga ahaa laba caruur ayaa ku filan caruur iyo yar nolol wanaagsan ayaa dib loo bilaabayaa kadib markii uu dhammaaday dagaalkii 8 sano ee Iiraan iyo Ciraaq, iyadoo uu bilaabay madaxweynihii Iiraan Haashimi xilligii uu talada hayay. Si ka duwan diidmadii hore, barnaamijkan lagu xakameynayo dadka ayaa waxaa aqbalay qaar ka mid ah culimada dowladdii hore ee xilligaasi. Ereza Mrindi oo ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowladdii Akbar Hashimi ayaa hay'adda caafimaadka adduunka WHO gudoonsiiyey abaalmarin uu ku mutaystay xilligaasi guusha Iiraan ay ka gaartay xakamaynta kororka dadweynaha. Mas'uul Khomeini waxa uu yiri qaladaadkii aanu galnay waxaa ka mid ahaa xakamaynta xadaynta jiilka. Madaxda dalka ayaa khalad ka galay arrintan, aniga qudhaydu waa la qaybsanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga cafiyo, ayuu yiri. Ilaa waagaas ra'yiga dadweynaha ayaa ahaa in xakamaynta dadweynaha ay tahay mid ka mid ah mabaadiida siyaasadaha guud ee Iiraan. Laakiin sanooyin ka hor hadalkii Mr. Khomeini ayaa madaxweynihii Iiraan Maxamuud Axmed Najaad waxa uu si joogto ah ugu celiyay in Iiraan ay awood u leedahay in ay yeelato dad gaaraya 150 milyan. Waxa uu siyaasad khaldan uu ku tilmaamay halkudhigii laba caruur ayaa ku filan oo uu sheegay inuu yahay wax ay ka dambeeyeen reer galbeedka. Mr. Khomeini waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo dad gaaraya 150 milyan oo qof oo Iiraaniyiina. Wuxuu yiri waxaan qaadanay ugu yaraan markii aan sheegnay 150 milyan waa ay ka badnaan doontaa, ayuu yiri. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Iiraan waxa ay beddeshay siyaasadeeda xakamaynta dadweynaha. Waxay gabi ahaanba ay meesha ka saartay miisaaniyaddii lagu xakamayn lahaa dhalmada. Madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Raisi oo bishii May ee sanadkan ku dhintay shil diyaaradeed ayaa waxa uu sidoo kale uu meesha ka saaray qaar ka mid ah baaritaanada la xiriira uurka, kuwaas oo looga hortegayay ilmeyska soo ridida. Waxaa kale oo la soo saaray in tallaabooyin lagu ciqaabayo laga qaadi doono dadka ka hor yimaada amarka dowladda ee ku saabsan ilmaha oo la isku soo rido, iyo sidoo kale baaritaanada qaar. Waxaa la joojiyey qalabka ilmaha lagu baaro 3 bilood ee hore ee uurka. Hadda dadka dalka Iiraan waxa ay ka badan yihiin 88 milyan oo qof marka loo eego tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2018. Dhinaca kale, maxaa la sameeyaa haddii lamaanaha uusan rabin in caruur badan uu dhalo? Tan waa dhibaato caadi ah oo saameyn karta lamaano badan. Isagu ma rabo in uu caruur badan uu dhalo, laakiin waxaa doonaysaa in aad dhallaankiina aad siisaan walaal yar. Laakiin maxaa la gudboon marka lamaanayaashu aan rabin ilmo kale? Waxaad jeceshahay lamaanahaaga oo waxaad rabtaa in aad ballaariso qoyska iyo sidoo kale in aad yeelato reer ballaaran.
mararka qaarkood waxaa jira caqabado dhowr ah oo ka hor imaanaya maadaama lamaanayaashu aysan isku fikir ahayn. Waxaa macquul ah in haweeneyda ama sidoo kale sayga qof ka mid a uu diidan yahay in caruur badan la yeesho. Waa muhiim inaad dacad u tahay lamaanahaaga si aad ugu sheegto in aad mar weliba u baahan tihiin inaad yeelataan qoys aad u ballaaran. Si walba ha noqotay, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxa ay qaadanaysaa go'aankan ah in la ballaariyo guud ahaan dadka ku nool gudaha dalka Iiraan oo la gaarsiiyo ilaa 150 milyan oo qof, maadaama hadda ay yihiin 88 milyan.